ila heba mahado dal skale nabad iyo caafimaad uu keen keenay inteen halkan joogta madaxda kala duwan ee dhaqan iyo dowlad iyo culimo iyo shacabba leh rag iyo dumarba leh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mahadda ugu horeysa ilaahay ka sokow waxaynu u mahadnaqaynaa oo bogaadinaynaa walaasheen khadra oo runtii hal abuur waxtar ummad ahaan inoo leh caawa halkan ugu dabaaldegaysa sanadguuradii koowaad runtii hal abuurkani waxa uu wax weyn ka tarayaa caafimaadka guud ee bulshada Soomaaliland waxa uu muujinayaa ilbaxnimo waxa ay muujinaysaa khadrina muujisay inay dadkeenna aqoonta bartaa ay dabiqi karaan oo ay u bedeli karaan ficil u bedeli karaan waxbaynu barannaa inta badanna waxaa la ysku dhaliilaa waxaynu barannay inu jaamacadaha ka baranno inaanay dadkeennu dabakhine ay tahay uun wax qoraal iyo muxuu haya aynu isku maaweynino laakiin khadri waxay muujisay in waxbarashada la dabiqi karo aada iyo aada baan ugu hambalyeynaynaa waxay kaloo muujinaysaa inaynu nahay qaran korayo dhankaa marka laga eegana inaynu caafimaadkii guud ee bulshada ka fikirnaa runtii wax weyn bay tahay aada iyo aada baan u bogaadinaynaa haddaanu nahay bahdii caafimaadka qaranka waa soo dhoweynaynaa waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirtii mawaadicda kala duwan halkan ka soo jeediyey ee waanooyinkana raaciyey iyo talooyinka aada iyo aada baan iyagana ugu mahadnaqaynaa runtii wixii la odhan lahaaba iyagaa yidhi waxaan runtii iyagana aan u mahadnaqayaa cabdiyuusuf aaro aniga horta xafladda igu soo casuumay aad baan ugu mahadnaqayaa xafladaada aada iyo aada u qiimo badan buu ayuu runtii igu soo casuumay inta cuntadooda garatay iyo caafimaadkoodana aad baan ugu mahadnaqayaa muxuu ahaayee mas-uuliyiinta dowladdu kow ka yihiin ganacsatada iyo hormoodka kale ee dalkuba ay ku jiraan sidii mahad macalin mahad ku jirtay hadalkiisa qofka mas-uulka ahee aan caafimaadkiisa garanayn iyo calooshiisa sida loo maamulayo dee wallahi way adkaanaysaa inuu macaal qaranka iyo goobaha ganacsiga iyo uu maamulo marka waa talo weyn oo soo korodhay runtii waxaynu laynooga warramay khatarta ka dhalan karta haddaynaan cuntadeenna dheelitirin haddaynaan life stylekeenna iyo hab nololeedkeenna wax ka bedelin khatarta ka dhalan karta iyo cudurada ka dhalan kara iyo saamaynta ay ku yeelan karto bulshadeenna iminka iyo mustaqbalka runtii adduunyada xanuunada la yidhaahdo non communicable diseaseska xanuunada aan la kala qaadin ama xanuunada chronica ah ee halka laga sheegay boqolkiiba 70 ilaa 80 dadka adduunyada dhinta sannad walba waxay u dhintaan xanuunadaas non communicable diseaseska ama NCDska loo yaqaano ee ay keenaan waxyaalaha ugu horreeya ee keenay ka mid tahay lifestyle xumada iyo cunto xumada marka khatarta ay yeelan karta waynu garanaynaa runtii in aynu caafimaadkeena yaali weyno cuntadeenna dheelitir weyno life stylekeena iyo hab nololeedkeenana wax ka bedeli kari weyno waxaan isleeyahay khatarta iyo dhaqaalaha inagaga baxa waa la sheegay waxyaalaha ugu muhiimsan ee qaran ahaan aynu hawshaa ku daaweyn karnaa maaha dhakhaatiir badan aynu dhisno maaha dawooyin dad badan aynu daweyno waa wacyiga dadka oo aynu wax ka bedelno wacyiga dadka oo wax laga bedelo mindsetka dadka oo wax laga bedelo haddaan qofka maskaxdiisa wax laga bedelin jirkiisana waxba lagama bedeli karo caawa halkan aynu iskugu khudbadaynay qof kastaa uu qiroonayaa waxa iska bedel buu isleeyahay beritoona ma samaynayo laakiin marka lagu celceliyo ay idaacadaha ka baxdo social mediaha ka baxdo khadri intay daweyn kartaa waa in yaroo kooban intay isgartay cuntadooda garatay waa tobanaan boqolaal laakiin dadka aynu doonayno inaynu wax ka bedelaan waa malaayiinta Soomaaliland ee mii iyo magaalaba ku nool taas sida wax looga qabanayo aynu wax u gaadhsiinaynaa waa inaynu awareness iyo wacyigelin xoog ah
oo tan ay nucaawo fadhin intii halkaa laga yiriyo ka baxda idaacadaha iyo miidiyaha oo qof kasta gaadha oo wiig kasta gaadha oo maalin kasta gaadha oo moobilkiisa ku soo dhacda taasaa wax badan ka bedeli kartaa bulshadeenna halabuurkaa khatro oo aynu ballaadhino inta ay gaadhi karto iyo inta kale ee qaranku uu gaadhi karaba la wada gaadho ayaa runtii wax lagu gaadhayaa dhakhaatiirta halkan runtii mawaadida wanaagsan ku tusi dhakhaatiirteennu waa kuwa ugu lifestyle dhakhaatiirta ugu balwad badan oo haddaad aragta dhakhaatiirteenna waa weyn iyagaa ugu sigaar badan oo ugu fadhi badan isagoo dhakhtar hadda ugu wanaagsan isugu yahay marka waxaynu u baahanay inay dhakhaatiirto iyo madaxda iyo mas-uuliyiintu ay rool model noqdaan oy dadka model u noqdaan oo iyagu wuxuu ahaayay ay tusaale wanaagsan u noqdaan si ay bulshadaynu doonayna waxu sheegnaana ay isku bedesho khatre waanu barbar taagan nahay haddaanu nahay bahda caafimaadka wixii ay nooga baahato taageero inta awooddayada ah mid talo iyo mid muxuu ahaayay waxtarba waa la barbar istaagaynaa waanay ku mahadsan tahay wax wanaagsanna way noo qabatay dhammaantiin waa maantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.